nabadoono wax garad salaadiin imaamiyo dububka dhaqanka ugaasiyo ganacsato haween iyo dhalinyaro maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay toddoba ruux oo si arxandarro ah ciidanka AMISOM dhawaan ay ugu xasuuqeen aagga deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeellada Hoose meedka dadkan oo eheladooda ay wacad ku mareen in aan la aasi doonin ayaa iminka ku jira isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho dhammaan dadkii kulanka ka hadlay oo cabbiray dareenkooda ku aadan xasuuqa ciidanka AMISOM ay u geysteen dadkan aan waxba galabsan ayaa dalbaday in dawladda iyo AMISOM arintaasi jawaab cad ay ka bixiyaan si degdeg ahna cadaaladda loo horkeeno ciidamadii AMISOM ee arintaasi ka dambeeyay ugu horreyntii ugaas Maxamuud Cali ugaas Cabdulle oo gogosha dhigay ayaa ka hadlay furitaankii madasha si kastaan isugu dayn inaan AMISOM ku qancino falka ay geysteen ee dilka iyo xasuuqa isugu jira inay ka garaabaan ila haddana waxay ka meermeereen iyagoo weli ku qaracsan tagay wafdi ka socda heelada iyo iyagu israaceen goobta dib ka dhaca la tagay la soo wada qirtay kadibna aan soo wada nimiday ilaa ay hadda waxay ka meermeerayaan inay qirtaan dadkaas inay dileen anaguna waxaan diidnay inaan mar dambe la fadhiisano wax wada hadalna aan la yeelno iyagoon qirana dadka ay dileen kadibna xasuuqeen dhinaca kale qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay oo dhankooda iyaguna hadalka qaatay ayaa si weyn uga dhiidhiyay waxa ayna dalbadeen in cadaaladda la horkeeno ciidamadii AMISOM ee falkaasi geystay warsideedaba odayaalkii dhaqanka nahay dhaqanna wax alla wixii dhibaatuhu ka diga meeshan waxa ka socda waa ujeednaa waxaan leenahay bahashu waa kala cusleeda tan waa culusta hadday AMISOM tahay iyo hadday dowladda tahay meesha waxaa loo yimid maaha dalxiis iyo cayaar maaha waa war dhab ah iyo guux aan dadweynaha ka aragnay annagu dhibaatada meesha taalle ee shacabkan ku dhacaysa waa ka danqaynaa waa shacabkeenni waxaan leenahay dhibaata taallo soomaali dhibaata haysato dadka ay isle dhibaatuuba waxaan dhibaata geliyay waxaan ku soo khatimaa war inaan badiyama rabo insha allah waa iska dhicinaynaa dadkaas tacadigay u geysteen ayagay hantidoodii inay ogolaadaan looga fadhiya shacab inay laayeen oy gardaradaas geysteen oy ku jawr faleen aan waxba galabsan ay inta sida meesha laga sheegay waad maqlayseen inta dileen si arxandarahadan in loo gubayo bam lagu qarxiyey arrintaas inay ogolaadaan aan ugu baaqayna haddaysan aqbalinna mas-uuliyad meeshaas ka timaad wixii halkaas ka yimaad mas-uuliyadda AMISOM ayadaa qaaday mas-uuliyaddu waxay taabanaysaa dhaqanka hadda hadlayay intooda ugu badan qeyr allaha siiyo inay shaaraca istaagaan meel aanqada oolino biyo iyo oolin inay nugu hoggaamiyaan oy waddooyinka nahor kacaan oo ay muujiyaan shucuurtooda annagoo shacabna aan dabagalno dowladna uma taallo AMISOM-na uma taallo arrinkaas waa dhaqanka iyo culimmada markaan waraysanay dadkii ay ka mid ahaayeen ciidankoodii iyo ninka xukumay waxay qirteen wax waliba inay cad yihiin dadkuna shacab ahaayeen kasna loo dilay waxaa ka sii dheeraya inay yaqiineen dadka qaar ka mid a waxa ay ahaayeen ayagu ay qirayeen inay dad shacaba ahaayeen inaysan dembi ka gelin inay meesha ku ogaa inay degan yihiin ayaga qiranaya wax waliba waa noo cad yihiin bay yidhaahdeen waxba nagama qarsoona waa shil annaga naga dhacay shirkii dhexdiisa isku canaanteen oo ciddii ay falkaas u aanan ayaga ah isku canaanteen waa soo laabannay markaan soo laabannana waxay ka meermeereen inay qirtaan dembigaas inay galaan gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasi oo ku qotomay sidii cadaalada ay u heli lahaayeen dadkii dhibaatadu ay gaartay kadib markii shirkaani garwaaqsaday dhibaatooyinkaas kor ku soo sheegnay wuxuu go'aansaday kow amba ee in shacabku kacdoon ku muujiyaan caradooda ilaa AMISOM si caddaan ah u qiranayso xasuuqa dhacay si aan horay loo arag u dhacay oo ay geysteen labo amba b in aan meydka la duugi karin ilaa uu qirto dembiilihii dilka geystay oo ah AMISOM ciidamada AMISOM ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dhibaatooyin u geysteen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanada gobollada dalka ay kaga sugan yihiin
waxana arintaasi si weyn uga dhidhiyay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka daneeya arimaha Soomaaliya. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay, ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.